halkaanu ku suganay waxa la yiraahdaa Piazza Castella waxaana ka mid tahay goobaha ugu caansan ee waddanka Italiyaaniga Piazza Castella magaalada Torino oo haatan ku suganahay waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah guud ahaan weyn waddanka marka loo eego xusaska hadii jeeraalo lagu soo bandhigo Piazza Castella waxa hadii jeeraalo lagu soo bandhigaa sanad gurooyinka ilaa iyo qaar ka mid ah shirkadaha markaas ugu waaweyn waddanka Italiyaaniga sidoo kale jaraa'idada ayaa iyaguna ka mid ah kuwa hadii jeeraalo lagu soo dhanka kale mudaharaadada ay dhigayaan marka kuwa mucaaradka kuwa ma ka soo jeeda xukuumadda waddanka ka talisa ayaa ku soo bandhiga iyaguna mudaharaadka haba ahaadaan qaar ka mid ah xataa cunsuriyiinta ee qaybo ka mid ah diyaaraha ayaa sidoo kale iyo waxyaabaha lala yaabo ayaa waddanka lagu soo bandhiga dalxiisayaashu waxay ka qaataan sawirro taariikhiya waxaana u yimaadaan inay mar un taariikhda iyo xusuusta u gasho Piazza Castella haddaba annagoo ku sugan magaalada Torino haatana taagan Piazza Castella waxay iga dambeeyay oo u jeedaan sanad guuradii ka soo wareegtay mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa waddanka Italiyaaniga oo maraysa 150 sano haddaba dhanka kale waxay is weydiin mudan 150 sano ka hor ummadda Soomaalidu halkeebay joogtay waa qarniyo badhinka badan maxay qaban jireen awowayaasheen se haddaynu nidhaahnaba Soomaalida jaraa'idkeeda ugu da'da weyneen sanad guuradii imisaad ayuu dabaaldegayaan waxaa barnaamijkan aanu ku soo qaadanaynaa meelaha taariikhiga ah ee ka mid ah waddanka Italiyaaniga.